ومادسنتين وعي تي في sida wanaagsan bulshada aad ugu soo bandhigaysiin waxyaabaha magaalada iyo ka socda horumarada sidoo kale markaan u guda galo su'aasha aad weydiisay horta runaantii waa su'aal aad u muhiim ah oo in badan sugayno su'aalaha noocaas in waqti badan aan jeclahay in wax laga weydiiyo runaantii waxa caasimada ku soo kordhay sida meelaha dalxiiska dabcan waxaan dhigi karaa meeshan oo hadda aan ku suganahay beerta nabadda runaantii aad iyo aad waxaan dhigi karaa wax badan baa iska bedelay waqti hore hadda ka hor hadda hal sano ma ira waxay ka dukuuray hadda ugu dambeysay maanta imaaday ma sha Allah walaalay baan farxad iyo kula qaybsanaya runaantii waxaan dhigi karaa bilaacda magaalada wax badan ayay ka bedeshay oo ma laha jirin waqtiyadii hore meel loo dalxiis tago ama dhalinyaradu ay isugu imaadaan waqtina ku wada qaataan sidaas daraadeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waqtiga quruxda badan aan ku qaadanayo meeshan beerta nabadda aad iyo aad u mahadsantiin bilaacda magaalada goobaha loo dalxiis tago sida beerta nabadda oo hadda aan ku sugannahay kaleeto wax weyn ay ka bedeleen sidoo kalena bilaacda kaliya ma ahan waa meel farxad iyo waxa waay nashaad iyo wax walba isla wadaagi karo sida in macnaa gaagaad iyo waxyaabo badan jiro ma sha Allah wax walba ay bedeleen ma sha Allah aad baan u faraxsanahay waxaan arki jiray markaan magaalada soo maray meel burbursan iyo meel rafaadsan ayaan arki jiray maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay boqolkiiba boqol wax weyn bal uu soo kordhiyay magaalka waxaan leeyahay horaha u sii socoto ma sha Allah wax badan ay ka bedeleen gaar ahaan meel goobaha loo dalxiis tago oo marka buuqsan tahay oo kale barnaamijka ay barboleemka ay ku baabi'i kartid marka sidaas daraadeed waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta meelaha nool fure gaar ahaan sida beerta nabadda iyo kale iyo Dar Salaam iyo meelaha goobaha loo dalxiis tago dadku bilaa magacay waa Maxamed Xuseen waxay ka bedelaan bilicda bulshada ayaa u soo dalxiis tagta bulshada ayaa isku aragta meesha waxayna ay ka helaan farxad badan si farxadooda isku gudbiyaan markay soo dalxiis tagaan ay kaamirooyin iyo wax isku galaan marka waxaan leenahay beeraha dadka beerta nabadda iyo Dar Salaam iyo horumarkiina hore u wada waana idin baahan mar walba hadana bulshada Soomaaliyeed waan dhowaa horta wacdi TV waxyaabo badan ay ka bedeleen meelaha loo dalxiis tago waayo waxyaabahaas kow ka ah farxadda ay dareemayso ummadda Soomaaliyeed oo u soo dalxiis taga goobahan oo kale sida way badan yihiin marka oo hal meel ma ahan waa beerta nabadda Dar Salaam meel badan ayaa jira loo dalxiis tago meel walbana bilicdeeda ayaa u ahaayeeto midba mid kale ay ka sii bilic sareyda marka waxaan leeyahay ganacsatada soo hindistay meelahan oo kale horaha u socdeen hana badiyeen fikradan oo kale waxa laga helayaa shaqo abuur iyo waxyaabo la mid ah iyo farxad wanaagsan oo dhalinyaradu ay ka helayso waxaan leeyahay dhalinyarada dhamaantiin farxad wanaagsan